ayda maanta ku beegnayd markii mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani iyo siyaasiyiin kale oo xisbiga ku habdirsada ku balansanaayeen inay barbilow guda galaan barnaamijyada sidoo kale doodwada ku aadan sababa xilligan saluug xoogan uga muujinayaan saliig military laga sameeyay magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil iyo soo bandhigitaanka tusaalooyin mugle oo muujin kara saameynta taban ee saligan ku yeelan karo shacabiga reer Soomaaliland balantuna ku ekaneed mid ka mid ah hoolka ka dhex bineysan hotel Mansour ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa daqiiqado kadib markii cabaarastidii subaxnimo koobtaasi rasmi ah u soo wadaagareen mas'uuliyiinta xisbiga wadani lagu wargeliyay in hotelka la soo gaarsiiyay warqad madnuucaysa in mas'uuliyiinta xisbiga wadani munaasabad ku qabsadaan waxaana taa beddelkeeda mas'uuliyiinta xisbiga wadani isla faafkii hore hoolkii loo diiday inay ku qabsadaan munaasabada koor qabteen war saxaafadeed ay xukuumadda ku ambaareynayaan waxaana halka warfidiyanka kula hadlay xiliban Saciid Cilmi Roble siyaasi Cali Maxamed Ibrahim Cali Sanyere iyo mas'uuliyiin kale oo xisbiga wadani ka tirsan haddaba waxaan idiin sheegay in ma yahay meel baynu ka dhawaanahay waa Maxamuud Xaashi isaga qirtay oo xaflad jidaa ka qirtay in madaxweyne Siilaayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saliga ah war soo meedan maqal waa war balayaab kan tagra ay oo tan saaya inagina wali way nagu sheegayaan iyagina fara waxaan ku haynaa de salaac leh iyagoo de faraad gacanta dhig kula jireen oo haynaa ayaa hudaal kan ka dhacay hudaal ku wuxuu naga keyay hool hool kiba dadkii yimaadeen qaar xoro imanayana isida hoolaa lagu sheegay in shirki aanu jirin oo qaar badan jecelay anagoo ku dhex jirana tushaaba nagala qufulayo waabanu yaabnayo waxaanu sheegay maxabsi baa la ii geliyey marka waa arrin aad iyo aad u foolan waana arrin sidii Saciid u sheegay dee ah ganacsatadu inay isxorayso sida hudheelada oo kale oo iyaka ganacsiga iska lehe cid kale ma lehe arrimahaasoo kale aanay u nuugaan ee aanay ee ka xumaynaya ganacsigoodii waxaana intaa kadib u soo boqoleen hotel Marodice ee dhanka barya magaalada Hargeysa halkaasi oo mid ka mid ah hoolka ka dhex bineysan ay ku qabsadeen munaasabaddii ay hore ugu ballansanaayeen ee ku aadanayd soo bandhigitaanka barnaamijyada sidoo kale bugaag ay ka qoreen saameynta taban saliga military ee dowladda Imaaraadku ka rabtay inay ka samaysato magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil siyaasi Cali Maxamed Ibrahim Cali Sanyere oo ahaa horjoogihii ku diga xisbiga wadani wuxuu saaray soo ururinta xogaha la xidhiidha saameynta taban ee saliga military ayaa halkaa ka hadlay maxaan ku raayay faa'iidooyinka laga helayo oo aan ahayn in yaroo hadaloo ah shabuuti ma wajahdo way ka faa'iida oo aan yacni qof fikiraya aanu aqbali karin may sheegin dhibaatooyinka laga dhaxlo ee xun saldhigyada marka xaq siyaasadeed xaq dhaqaale xaq dhaqan iyo xaq diineed may sharciya oo ilaa imaka lagu bixiyo aan golayaa looga fulin oo aan lahayn nuxur baroshuuraha afar warqadoodaho madaxtooyadu soo daabacdoon heshiis ahayni kuma baxaysa dee saldhig kuma baxayo saldhi kuma xalaaloobayo wixii golaha wakiilada la horkeenay annagaa taa sheegayno oo dee ma aha heshiis la ansixiyo maaha xukuumaddaana sheegta oo halkaasay ku qoran tahay madaxweynaha sheegay inaanu heshiis keenin oo wasiiradii doodayabaa sheegay inaanu heshiis keenin oo wixii la horkeenay ku hor qorantay inaanu heshiis hayn ka daran in la sameeyo nasiib darro waxa ah guurtida wixii ay gaadhay waraaqi ay qaadee ee halkan uu ka hadlayo buugaasi waxa weeye wixii ay ansixisay wax lala yaabo ayuu ahaa wax laga fajacay ayuu ahaa wixii baynu doonaynaa dadka inaynu u sheegno oo aynu ka dhaadhicinno sida ay u dhacday waayo dadku wax badan ma ogaa dadku waa garab rarato toodiba wada cuslaysay war markay helaan ayuunbay hadli karaan lixdan wadani waa Soomaaliland boqolkiiba lixdan reer Soomaalilandi waa wadani ayay xukumayaan boqolkiiba lixdan markay yidhaahdaan waa Soomaali weyn kulmi ayuu xukumayaa bal isweydiiyo xukuumaddan ayay u talinaysaa ayay xukumayaan ay rabaan inay xukumaan ummadda u jideeyay
كوي دبدا نجا بابولي كوى كتم بيانو ودنبا بابولي ودك جودي سوى كسفينا وصو اوتسارينا طريقة شرعي غانورينا هدا ديدان وانو قبانينا اندينو الشرع ما هامركي وغوريسي اسيدان وكلام مزولين تحسبيغا وداني كلام ورباهين داي قبطان يسيدو وكلام مناسبة داي استبجوغا اي كوان باريان زلليغي ملتري يسامين توكويا لانكرا سومالي لان برسيب مناسبة دان اي احيد ميت كغدوان مناسبة دي هوري سو بندقيتان كبوغاك ترابدان وحسبيغو اي كاقورين سامين تطبان اسلليغي ملتري سوين اي قول فقوريين dibaatooyin Soomaaliland soo wajahay kara hadii xukuumadu ka dhagaadeeyto dhawaaqida inta badan siyaasiinta iyo sidoo kale in dheergaradka Soomaaliland qayb ka mid ah ka soo yeedhaya Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.